شهر الخير يا أعظم شهري، أنزل الله به أعظم ذكري، يغفر الله لمن صام احتسابا كلما ووزريه. شهر الخير يا أعظم شهري، أنزل الله به أعظم ذكري، يغفر الله لمن صام احتسابا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. صدق الله العظيم. ولا ليال وحينو كده حجرنا بشي بركة سناد ورمضان وعانو صوتني دروس رمضانية وحاوي مواليع كالدوان اينو كسو قادني وعانو هادا مرينا درسي جيني لباتنات ايانو مرينا موضوع اينو كهدلينا وحاوي اسباب الفطر وحلي الهدو سبابها مركاسي وحاوي ان لا افوركيني ساو قفكي اساقو بالرمضان لوجرو عذر دار او هايستو او وحاوي او افوري كرايو اسبابها ايانو مارتايا كسو قادنينا دروسينا رمضان يدا درسيجينا لباتناد ايا متكا كويا لباتناد ايا حتى متكا لباتايا سدحاد احكام فربضان ايا ماشاس كجرتو لو باهن يهي. كبعدنا ان شاء الله تعالى وحاينو قادد دونا ليلة القدر ايانو قادد دونا كبعدنا وحاوية إن شاء الله تعالى وحانو قادة دونا زكاة الفطر وبشر له دي دماتو وحاوية واجب إيسا هي مركز عيد يارمها سيانو ما تسيقري دونا هدي علي راهدو مركز هذا وحانو كهد لينا أسباب الفطر وحاي نقونا إيسا مفكا مرالك أوهايو ومرالك جرهدوي أم عذرك iya qofka waxa weeye musaafirka iyo naagta oo uur kale iyo qofka waxa weeye gaboobay oo markaas isood kisoonkaana woodin iyo naagta ilmaha nuujinaysa iyo naagta caadadu ay ku dhacday oo damul xeel qabta iyo nifaaska arimahaas ayaanu maartay soo qaadanayna. Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxa uu dhahay: فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. إلهي سبحانه وتعالى وحا يري آياته كجر سورة البقرة ورنا ينوغا غصو ورني قفكي بش حاضرة أو أذنك إذن كمذا حصو ما أيو لهي إلهي سبحانه وتعالى أمر كاس مرك أمر الوجوب وي أصيح شيء إلهي وحود دوردغي ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر قفك مريض كهو جرهن أمس وحاوية مسافرة وحالك الدون إياه إنو ترصده إنو هرت أفره أيا أبنان وحالك الدون إياه مركاس إنو ترصده maalmihi oo afuray oo tirsado bilaha markaas soo socdo ramadaanka ka baxsan oo soo qaleeyo fa'idatu min ayamin fa'alayhi waxa korkiisa iddatun tiro oo min ayamin maalmayaala ah oo oo kale waxa weeye maalmihi waxa weeye oo afuray ayuu tirsanaya intii markaas ay la egihiin tiradaas ayaa waxa weeye wuxuu ka soomaya maalmo kale oo waxa weeye ramadaanka ka baxsan sidaas ayuu sameynaya. إلهي سبحانه وتعالى وحو دبردغي يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر إلهي وحو إذن لدون يا سهلنان علاسنا إذن لدون مايو معايا الدينتين وحوي دين اليسر والسماحة وسهولة وي ودين إسكا سهلا ومسامحيد بضن
oo cidna aysan ku dhibtoonaynin weeye. Qofka marka hadduu macduur yahay oo mariid oo yurjaa bur uhu, qof mariid lahoo jiran oo inuu caafimaado la rajaynayo, iyo qofkaas musaafirka iyo dadkaas waxa weeye waxaa u bannaan inay afuraan ayaa u bannaan. Marka waxaa laga wadaa qofkii markaasi xaadir ahoo beledkiisa jooga Ramadaan, iyadoo ay tahay beledkiisa jooga, marka ugu horeysa waxaa ku waajibaya soom. Qofkii marka mariid ah ama musaafir ah oo waxa weeye soonka uu dhibaayo wuxuu iska leeyahay falahul fitru wa calayhi alqala, waxaa markaasi uu leeyahay inuu iska afuro qala, inuu soo qaleeyo ayaa dushiisa ah maaragtay bicadadil ayaami latii afdaraha bacda shifaa'ihi, maalmihii waxa weeye uu afuray inuu soo qaleeyo cadadkooda markii Ilaahay uu caafimaadiyo oo bogsado bacdigeeda weeye. Marka arrintaasna waxa weeye waa takhfiif iyo raxmad Ilaahay xaggiisa uga timid dadka muslimiinta weeye. Maralka markaasi fidriga in la afuro la baneeyane waxa weeyaa la yidhi maa yashuqu macahu sawm, maralka hadda la leeyahay qofku haddii waxa weeye uu jiran yahay iska afuro, waa maral oo qofka markii uu soomo soonku uu dhibaayo, qofka soonku uu dhibaayo weeye, maa yashuqu macahu soom weeye, maral oo waxa weeye haddii la soomo soonku qofka uu dhibaayo, sida markaasi jamhuurta ay qabaan weeye. Dad iska culimo yiraahdeen ajab mudlaqul maral weeye, maral oo la iska idlaaqo weeye, haba yaraadee weeye, sida masalanba farq qofka xanuunaysa iyo, laakiin hadda sida raajaxa waxa weeye maral yashuqu macahu soom kaasaa loola jeedaa weeye. Waxaa yira dadka saas dhahay ayagu maral oo dhanaa loola jeedaa, aayadda waa la iska idlaaqay oo hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin facidatu min ayaamin ukhara ayuu dhah, oo maral unbaa lagu sheegay saasay leeyihiin. Laakiin maralka waxaa la fiirinayaa sida axaadiisa soo aroortay, maral oo waxa weeye soonku qofka uu dhibaayo weeye. Marka qofka masaafirkaane musaafirkaane asagana ruqso weeye loo ruqseeyey, xadiiskii saxiixu muslimka oo xamzat alaslami ee laga wariyey ayaa sidaas ayo waxa u dhahay asagaa nabiga waxa uu ku dhahay yaa rasuulallaahi, waxa uu dhahay ajidu bii quwatan cala siyaami fi safari fahal calaya junaaxun, u dhah soonka anigu waxaan heli karaa awood ayaan heli karaa aan ku soomee, haddii waxa weeye soonka dhexdiisa aan ku soomo ma dembi baa iga soo gaaraya. Markaasuu nabi waxa uu dhahay hiya ruqsatun min allaahi, soonka waxa weeye iyadoo musaafir yahay in la afuro waa ruqso Ilaahay xaggiisa ummadiisa uu siiyey. Faman akhada bihaa faxasanun, qofkii waxa weeye qaata waa wanaag. Waman axaba an yasuuma falaa junaaxa calayh, qofkii doonaya markaas inuu soomana wax dushiisa saaran ma jiraan. Sidaas weeye marka, oo qofkan xataa laftirkiisu musaafirka haddii uu awood u leeyahay inuu soomo waa u bannaan tahay. Waxaan soo qaadanaynaa marka xadiis cabdullaahi ibnu cabaas laga wariyey, waxa uu dhahay ibnu cabaas anna rasuulallaahi sallallaahu calayhi wasalam kharaja ilaa makkata fi ramadaana fasaama xataa balaqa alkadiida suma afdara fa afdara annaasu. Waxa uu dhahay cabdullaahi ibnu cabaas rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa mako u baxay, kharaja ilaa makkata fi ramadaana, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ramadaan iyadoo la joogo ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam maka u baxay. Waqtigan waxa weeye waqtiga la yiraahdo caamu fatxi maka, sanadkii 8-aad oo hijriyada oo maka la furtay eheeday. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam madiina ayuu ka baxay iyadoo jihaadkaas loo socdo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu aaday maka, ayuu aaday asagoo ciidan tiro badan wata ayuu halkaas aaday. Oo hadda la sheegay markaas inay 100,000 ay gaarayeen, ciidan aad iyo aad u tiro badanay ahaayeen. Dadka qaarna waxay yidhaahdeen maya 10,000 ay ahaayeen, laakiin 10,000 waxaa laga helay markaasi dadkii oo maka joogaa laga helay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa soomay ilaa meesha la yidhaahdo Kadiid, magaceedu uu yahay uu ka gaaro. Halkaas markuu soo gaaro rasuulku calayhi salaatu wasalaam, soonkiina waxa weeye uu dhibaayo caradaasi la caro kulayla weeye, nabigu waa afuro u dhahay, dadkina way afureen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa weeye Kadiid waxaa la yidhaahdaa waa caynu maa'in fii dariiqi almadiinati, waa il biyo ah oo biyo ka durdurayaan, oo waxa weeye dariiqa Madiino markii maka loo socdo
lagu tagaayo laba marxalo u jirta laba safaro laba maaratay marxalo ay u tahay laba oo rarasho wa meesha markaas ila masafay dhantaayo ee waxa way 48 mile way halkaas markuu gaar rasuulku calayhi salaam wa afuray dadkana way afureen waxa uu dhahay ibnu abbas wa kana sahabatu rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam yattabi'una al-ahdasa fal-ahdasa min amri ashaabta nabi calayhi salaam waxay raaci jireen rasuulka calayhi salaam arintiisa midba mid ay ka dambayso amurtiisa midba mid ay ka dambayso ay raaci jireen marka taas ay qaateen rasuulka calayhi salaam tiisa ficilka nabi calayhi salaam midka mutaakhirka ahay qaada jireen markay ogaadaan inuu naasikh yahay ama saw raajix uu yahay maca jawaasil amrayn labada amar idoo mid banaanta marka saas markay dhacday riwaayad kale waxa uu dhahay ibnu abbas nabiga calayhi salaam madiina ayuu ka baxay maka ayuu aaday fasaama xataa balaqa cusfaana rasuulku calayhi salaam waa soomay ilaa meesha la ilaa cusfaan waadi weeye ayaduna uu ka soo gaaro ka bacdi suma dacaa bimaa-in farafacahu ilaa fiihi liyaraahu naasu fa afdara rasuulka calayhi salaatu wasalaam biyo ayuu u yeertay markaasuu afkiisa ayuu kor ugu qaaday si dadku u arkaan oo markaasi cid walba uga dayato rasuulku waa afuray xataa qadima makata ilaa maka uu ka galo markii uu afuraba waxa weeye saw u sii socday isagoo afursan ay ramadaanna ay tahay ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam oo maka galay halkaasoo markaasoo nabigu calayhi salaatu wasalaam maka ayuu ka galay wadaalika fii ramadaan taasina waxay aheeday bil ramadaan ayay aheeday waqtigaasu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu gelaayey ramadaan ay aheeday saas weeye marka maxaa yeele maka waxaa la furtay ramadaan ayaa la furtay marka bil ramadaan ay aheeday marka fakaana ibnu cabbaasin yaquulu qad saama rasuulullaahi sallallahu calayhi wasalaam wa afdara rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa soomay waana afuray kabacdiyo soonki uu iska jebiyey faman shaa'a saama waman shaa'a afdara u dhahay hadda arrintaasu arrin maaragtaya waajiba maahano waxa uu dhahay dadka qofkii doonana waa iska soomay oo adkaysa kara qofkii kalena waa iska afuro u dhahay marka xadiiskaas waxaa wariyey bukhaari iyo muslim iyo abi daa'uud aa wariyey anas ibnu maalik oo ahay khaadimkii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi rasuulka saafarnaa maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan la safarnay ayadoo ramadaan la joogo falam yacibi saa'imu cala almufdiri wala almufdiru cala asaa'imi waxa uu dhahay marka dadki waa la qaybsamayo ninna waa afuray ninna waa soomay marka qofka saa'imka ahu qofka afuray ma ceebay haynin oo ma dhahaynin war maxaa ku afuriyey qofka afurayna asna qofka sooman ma ceebaynin riwaayad kalaa waxay ahaydeen fakaanuu yarowna anna man wajada quwatan fasaama faxasanun waxay ahaayeen asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam inay ra'yiyey haayaan oo ay la tahay qofkii awood hela oo sooma inay wanaagsan tahay waman wajada lacfan fa afdara faxasanun qofkii waxa weeye lucfi helane oo tabardara ay haysane oo sidaas ku afurana inay iyaduna wanaag ay tahay xadiiska isagana waxa weeye bukhaari muslim abi daa'uud iyo tirmidi aa wariyey marka meesha waxaa ka qaadanaynaa qofka waxa weeye saa'imka ah oo markaasi jooga bil ramadaan jooga inay u bannaan tahay haddou musaafir uu yahay weeye hadduu musaafir yahay inuu soonka markaa iska jebiyo hadduu heli kara awoodne asagoo musaafirkiisa ah oo safar ku jira inay u bannaan tahay waxa weeye inuu maaragtay iska soomay u bannaan tahay waxaa kaloonu soo qaadanaynaa xadiis laga wariyay jaabir ibnu cabdillaahi waxa uu dhahay kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama fii safarin nabigu calayhi salaatu wasalaam safar ayuu ahay fa ra'aa zixaaman wa rajulan qad dulila calayhi waa kan hadda waxa weeye qofkaan awoodi karin waa inuu markaasi oo waxa weeye iska afuraa marka waxa uu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam safar ayuu galay asxaabtiisoo la socota waxaa suurtagala isla safarka kan hadda aanu sheegaynay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam sanadkii oo fatxu maka inay tahay ayaa dhici karta marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay meel markaa dadkii zaxmad ay ka jirto laysku ciriirinaayo iyo nin wuxuu arkay korkiisa la haraynaayo waxa weeye oonkii iyo dhibaatadii ka badatee
kor dushiisa markaasi dallad markaasi saas loo saarayo markaasuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam maa haada war waa maxay ninkaanu markaasay asxaabtu dhaheen saa'imun waa sooman yahay marka nabi waxau dhahay laysa min albiri assawmu fi safar yuu dhah biriga ka mid mahan khayrka in maaragtay safar lagu soomo laakiin hadda xadiiska kan waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam musaafirow ahay wahau arka markaasi qoon oo markaasi is-cariirinaayo nin dhacay korkiisa la taagan yahay oo markaasi la fiirinaayo markaasuu nabigu ka su-aalay markaasuu waxay yidhaahdeen ninkaas waxaa la sheegay nin la dhihi jiray qaysul caamiri ayaa la dhihi jiray waxaa kaloo magiciisa lagu laqbay laqabkiisu ahay naynaasiisu waxay aheeday abii israa'iil weeye ninkaas waxa weeye waa la miir daboola kulaylka iyo oonki jira weeye maxaa yeele saa'imo u ah isagoo musaafira markaasuu nabigu waxau dhahay daaco ka mid ma ahan uu dhahay waa wanaag ma ahan in safar lagu soomo laakiin waxaa lagu ta'wiilayaa qofaan awoodin liman laa yudiiqu qofkaan awoodinaa loola jeedaaho dhibaatadaas ay ka gaarayso maxaa yeele raxmadda ilaahay in cariiri laga dhiga ma ahan diintuna waasac weeye bal soonkiisu karaahi weeye inuu afuro ayaana u fadli badan haddii laakiin uu awoodi karaayo fa soomu afdalu yaa le libara'ati ridimati soonka ayaa u fadli badan maxaa yeele dimadiisa ayaa biri noqonaysa marka hadda axaadiis hadda aan soo maraynay oo markaasi cabdullaahi ibnu cabaas iyo anasba waxay ka warhamayeen dadka qaarna inuu soonay qaarna waxa weeye uu afuray marka waxaa lagu kala iyo xadiiska nabigu calayhi salatu wasalaam uu leeyahay laysa min albiri assawmu fi safar biriga ka mid mahan khayrka iyo wanaagga biri waxaa la yidhaahdaa ismun jaamicun likulli khayr weeye waa magac kulminaya khayr dhammaantiisa ka mid maahan uu dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam in maaragtay iyadoo safar lahee la soomo waxaa marka xadiiskan lagu xambaarayaa qofkii sidii ninkaasoo kaleentood aan awood u lahayn laakiin qofkii awood u leh inay u bannaan tahay xadiis hadda aanu soo marayna weeye marka waxaa la rabaa soonka haddii musaafir la yahay iyo haddii waxa weeye qofku mariid uu yahay in ilaahay subxaanahu watacaala u ruqseeyey xadiiskaas markaasi ummahaadkoo dhammaa wariyey xadiis anas laga wariyey ayaa waxa u ahay waxa u dhahay anas ibnu maali khaadimkii nabiga kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam fii safari nabigu calayhi salatu wasalam safar dhexdiisuu ahay fasaama bacdun wa afdara bacdun dadkii waxa weeye qaar ayaa markaa dadki ayaa waxa weeye soomay qaarna waxa weeye way afureen marka waxau dhahay fataxazama almufdiruuna wa camiluu dadkii afuray dadaalay sameeyeen shaqay qabteen ilaa haddii musaafiriin la yahay waxaa la rabaa in wax la karsado qorya la soo guro wax la karsado wax la sameeyo wadacafa suwaamu yow dhahay can bacdi alcamali dadkii saa'imiinta ahayna shaqadii bar ka mida ayay ka laciifoonay awoodi waayeen markii dadkii sidaa u qaybsan yahay ayaa nabigu waxau dhahay wuri dahaba almufdiruuna alyowma bilajri dadkii afuray ayaa maanta ajirkii la tegey maxaa yeele waa kuwaasoo shaqadii dadka u baahnaay ayay khidmadoodii ayay qabanayaan xadiiskaasna imaam muslimaa wariyey nasaa'ina waa wariyey marka hadda inay u bannaan tahay qofku hadduu musaafir yahay inuu waxa weeye uu afuro oo haddii waxa weeye uu ku dhibtooday ay u bannaan tahay camalna uu qabsa karo ayaa meesha laga qaadanayaa cabdullaahi ibnu cumar iyo cabdullaahi ibnu cabaas labadaa saxaabiyo jaliileynka waxay ahaayeen inay maaragtay yaqsuraani wayufdiraani fii arbacati buridin way gaabi jireen salaadda wayna afuri jireen afar hoos qaboy intii loo socdo xadiiskaasoo bukhaari uu leeyahay waxa weeye marka meeshaasoo kale safarku hadow yahay waxa weeye salaadda way gaabi jireen soonkana waxa weeye waa afuri jireen cabdullaahi ibnu cumar waxa uu bixi jiray meesha la yidhaahdo qaabo dhulka la yidhaahdo ma gaabi jirin mana afuri jirin maxaa yeele meel markaasi dhaway aheeda meeshaas oouse markaasi soonka dhibaato kale kulmayn marka qofka mariilka iyo qofka waxa weeye musaafirka axaadiisaas ayaa ku soo aroortay oo markaasi faham fara badan aynu ka qaada karaynaa marka waxa weeye darsigeenii labaatanaad oo ka hadlayay almariid alladii yurjaa bur'uhu iyo musaafirka waxa weeye xukunkooda soomka markay safar ku jira safarka musaafirka iyo qofkan mariilka intaas ayuu noogu eg yahay وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته فيه شهر الخير يا أعظم شهري
أنزل الله به أعظم ذكري يغفر الله لمن صام احتسابا كلما أسلف من ذنب ووزره شهر الخير يا أعظم شهري أنزل الله به أعظم ذكري يغفر الله لمن صام